kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Daynilo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Daynilo Axmed Nuur Cabdi Siyaad, odayaasha dhaqanka degmada Daynilo iyo gudoomiyaha degmada Daynilo ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee degmada Daynilo, dhaqaalaha degmada, ganacsiga iyo dib u dhiska degmada. Ugu horeen gudoomiyaha degmada Daynilo Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa kulanka furay, wuxuuna sheegay ujeedka ay isugu yimaadeen iyo waxyaabaha loo baahan yahay in ay qabtaan maamulka degmada Daynilo, islamarkaana ay amraan odayaasha dhaqanka degmada Daynilo. Odayaashu marka deegaanka shalan waxaan wada hadalnay gudoomiye waaxidadaasan u dhan yihiin degmada, si aan dhahno oday kasta gudoomiye waaxid walba dadka dhaqankiisa ama waaxda dhaqanka degan baha noo waco nabadoona, sidoo kale anagaa si toosa ula xiriirin. Intaa kadib waxaan rabnaa warkeena wuu isu kooban yahay, annagu maanta waxaan idinkaga fadhinaa waxay tahay waa dardaaran aan la daarmaysa, sida shalay markaan cusbeyn oo dardaaran rasmi ah oo aad noogu sameyseen maantana midkii iyo mid u eegba, haddii wixii shalay nagu daarma ay wax ka qaldan yihiin ama waxay ka dhiman yihiin in fartuna lagu sii fiiqo. Haddii maxaa la yidhaahdaa ay wax noo qabsoomeenna dhabak in laga dharbaa, haddana wax kale nala diro si aan ugu yaraan meel ugu soo saar. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka degmada Daynilo ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka taariikhda degmada Daynilo, waxyaabihii soo maray iyo hadda waxyaabaha ay hiigsanayso degmada Daynilo. Dhalinyaro, odayaalo, haweeno, aan isdalbsano, aan dalfayna dhisano, waxaa jira meel haddaad tagto ay derbi kasta ku qoran tahay dal ninkiisi aad dhisa, warheeda aan dal fadhisano, war aan fadhaha isqabsano, war aan jidkan xataa waarateen saad aragteen ugu yaalla fataqfataq iyo fayra xanuun waay baabuurkii beri qaada bifi soo qaadi baa lugahan dhamaa ka murxaa. Waxaan yeelaynaa jidka aan suubsano, aan isgacan qabsano, doonu lama gacdoodaa loo taagtaa, halahaan aan wadhaahay, halahaan igu dalaalayga aanay dowla igu dar kaligeeda wax kugu daribmey, dowla wax kugu qabanmee, dadow aan wax qabsano, aqyaaray aan wax qabsano, hooyayaalow aan wax qabsano, inaan iskala shaqayno, inaan wadajir ahaano, in oday soo baxo, in gudoomiye soo baxo, in gudoomiye gocano soo baxo, in dhallinyaro soo baxdo, in gabdha soo baxaan, dadkaasoo dhan inuu yimaadaan la rabaa, in meesha laga shaqeeyo shaqa dhaba laga qabto, haddii la rabo in hal qof uusan meel seexana nagala raba, oo innaga dhamma aan shaqayno, oon cawo shaqayno, maalin shaqayno, dhulka bahaluhu usoo socdaana bahala in hoy laga yiraaho waa loo baahan yahay, saan isleeyahay. Wadada aan mari lahayna waxaan rabnaa iyadana in saan u dhannahay inaan wadada ka qaylino oon wada helno, dadka wax laga dhisa kari nartooda in xal loo helana waa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahay Daynilo degaankiisu waa wanaagsan yahay, waana weyn yahay, waa ballaaran yahay, dad Soomaali ahayna degan oo fara badan, waa loo baahan yahay dadkaas badan inuu degan yahay, welina ul badanaa sii bannaan. Waxaa la rabaa in laga warqabo, waxaan rabaa awee maalmi in la ogaado, waxaan rabaa dad iska warqabeen inuusan ka taliinin, oo dad iska warqaba ay ka taliyo, dad iska warqaba oo isugu isog oo dowladda xaggeeda ka socda iyo dad dhaqama inay ka taliyaan, waxaas ogaadaana waa la rabaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaad yeeshid gudoomiyaha sharafta uu leeyahay, Ilaahayna waa kiraameeyey, asaguna waa dadaalay meel aan wax laga qarin, arad Ilaahay baadilaha jirta, adinkaba waa joogtay, halahan dhulka noo jiro nin walba saddex qof afur aan luqalaya meel nabad qabto oo afarteed gees nabad qabto baadilaha jirta, waxayna ku noqotay gudoomiyaha sharafta leh, kiraamadiisa iyo culimaaldiinkiisa iyo dadaalkiisa. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Daynilo Axmed Nuur Cabdi Siyaad, wuxuuna ka codsaday odayaasha dhaqanka inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga degmada Daynilo. Hadda ka hor annaga odayaal balan ay naga qaadeen, balan ay noo dhigteen oo aan ka baxno ma jirto. Balankuwaad wuxuu ahaa odayaasha degmada way la shaqeyn doonaan haddaa xarunta degmadaysu dhigtaan. Waxaan dadka ka xasuustaa Cumar iyo Malaaqa markaas goob joogi ka ahay, dadka kale waa iska malays, waa isku malaynaa, laakiin Cumar iyo Malaaq way joogeen. Saddex bilood afar bilood kadib waxaan go'aaminay in anagu anay gudoomiye ahaan degmada soo dogo, oo aan soo dogo waaxda halgan aan soo dogo.
laba bilood kadibna aan u soo guuro xarunta waaxda ee xafiiskeeda mar labaad in la qalabeeyo oo lagu shaqo bilaa. Balantaas waxay ka imaatay ama warkaas wuxuu ka imaaday odag dhaqameed oo ka imaan kama imaan guddoomiyaha degmada kama imaan taliiciidana kama imaan. Inaan maanta fulinay oo degmadii aan ku shirayno oo guri ijaar aan ku shirayno waa noo jeetaa oo war isku warasan doon. Warkii waxaan ku bilaa waxay ahayd wax noo dhiiba aan qabanay. Inta aan noo dhiibteenna waa qoran yihiin ayagada nuqaadaana waa soo daabacan doona say u kala koreysa say u kala horeysana waa u qaban doona. Waxaa laga yaabaa murti qaarkood ay noo sheegeen waan xafisan doonaa. Waxaa laga yaabaa wararka qaarkood nina waruu sheegay nina waruu sheegay laakiin warka say noo ka sahlan yihiin un baan usoo kala marin doonaa waana qodobadana qodobka noogu sahlana qaban doona laga bilaabi rito. Waxaan rabaa marka odayaasha weli may soo qaadin annagu waxaan u taagannahay inaan wadooyin dhisano weli oday soo qaaday dukumaan. Waxaan rabaa waxay ahayd in wadooyinka qaarkood guryaha degmada aysan lahayn waxa aan lahayn wadooyin. Waxaan mina gubto kale tusaalaan ka soo qaad wada jiif way ku yartay odayaal ka socdaan waa joogaan weli oday ka hadlay wada jiifaana ma jirto. Guud ahaan baylna way ka jirtaa wada jiifa male. Waxaan rabaa odayaal waa maasantihiin yacni gacmageedir hoos oo loo dhaqaa la yidhahdaa warka hoosan isugu sheegi doonaa. Waxaan isleeyahay mikrofonka qaarkood dadka qaarkood ka xishoodeen hadday idicanaan lahaayeen hadday wax idin sheegi lahaayeen fadhiga iyo qurcan isku wareysan doona iyo xafiis gudigiis oo cidnana maqlay. Laakiin waxaa talaa subxaanada ka rabnaa wax noo dir waxaan qaban odayaasha ma ahan kan fadhigii koowaad ma ahan kan. Waxaan u malaynayaa goofka reer maxamed rooble inaan odayaal u dirnay xalkood inay soo galaan. Sidoo kale malaaq waa jirtaa inaan u dirna dhul laysku haysto haddii gaashaandhigina soo baxaanay caro ay xanaaqaanay wadooyinka xirtaan odayaal aan la fadhiisano sida wadooyinka loo fuli lahaa u qorsheena way jirta. Ma ahan oday inaan maanta aan kulan uu tahay waxay tahay maanta wada tashiga inaan dhegaysano waxaan ku qaldanayn laannaho bini aadan aan inaan noo sheegtaan oo keliya fadhigan kaas u ahaa. Waxaan cilaaminayaa maanta idinku aad u mahadsan waqtigana hay awgeed aan kusoo gabagabayna bil walbaahi dhammaadkeeda waan kulmi doonaa. Waxaan rabaa bishaas wixii noo qabsoomay noo sheega waxaan qaldan noo sheeg. Dhibaan ayay ahayd markii uu soo garay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya degmada Danyar ee gobolka Banaadir Ismaaciil Xaaji Cabdallah Kalsan TV Muqdisho.